duqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo socdaal dhawaan ku tagay waddanka Kenya ayaa ka warbixiyay socdaalkiisa iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixinta warkaana waxa ay noo faahfaahinayaa wariyaheena noga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Soomaali Cabdi Karille. Duqa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sool Teelko ayaa maanta mar xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu ka warbixiyay shir caalamiga oo kaga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay'adda UN Habitat isla maraantaana lagaga hadlayay arrimaha horumarineed ee dowladaha hoose ee caasimadda. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 dowladood isla maraantaana ay isugu yimaadeen Mayro iyo sidoo kale xildhibaanka golaha deegaan isla maraantaana ka tirsan wadamada caalamka. Mayrka arrimahaasi ka warbixinaya waxa uu yiri: shirkaasi oo ahaa assembly-gii koowaad, General Assembly-gii koowaad ee hay'adda UN Habitat ee yeelato, shirkaasi oo aynu soo casuumeen iyadoo ay ka soo qayb galeen 193 wadan oo isaga yimid daafaha dunida oo ka mid ahaayeen madax saxo madaxweynayaal, wasiiro, maayiro, governors, ilaa 4,000 qof isugu yimaadeen. Shirka aan uga faa'iideysanay inaanu ka helo macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday iyo waxyaabaha Habitat kala shaqeyso. Waxaanu heshiis oo dhac la galay hay'adda Habitat oo uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento muxuu ahaa cid inagala qayb qaadata. Waxaan isla soo qaadnay in mustaqbalka weynu gaari doonaaye qoshaha 20 sano soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sida uu ekaan doontaa kiisi in la gaaro. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqeyn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay'adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiray nagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoonyahan ah oo maskaxdooda hoos tuujiyey oo qaybo ka mid ah qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diiwaangelin doontaa oo ay la fariisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo iyadoo qaybo qaybna loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danayn soo dhani marka ardayda jaamacadaha iyo aqoonyahanka. Lakiinse waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargarowaan hawsha kana qayb qaataan isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta. Waxaanu jecelnahay haddii aanu tegayno maanta ma dhisaar garaynayo miyaadse soo sharaxaysaa mise isma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorsho hufan oo lagu shaqeyn karay ugu timaado. Anana intaanu sii joogno waqtigeyga waxa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaanse sharaxayeen kale waqti kalean ka jawaabi doona, laakiinse qorshahan waa qorsho uu imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka hakiisa. Soomaali Cabdi Axmed Karille, Kalsoon TV, Hargeysa.